laakiin xagga nin la igama maray waxaan isleeyahay saaxiibadaada waa wax kaama halaynayso ma fahanti waa israacinayaa iyadii xaajiga hasla xaaji xaajiga maqan waaba joogay maxaa ku dhahay xaajiyow xaajiyow kaalahe haye xaaji haye xaaji ايه ورنا نمعي غيري وركها كين الحمد لله هيا اقول لنا ما شاء الله حالتك كور خير والله هرت قبدي يا مكبرن او قبدي صاحبة دي هيدو ايمانيس ها انت حالي الا شالتي جوكتا قرق ما نكبر عيب واي موكتا حاشا كل الله انا اللي قبرا واي مركا وكبرا يا صلاة دين ويسو لوده هو اجي داي هيا حمدي اي حمدي تعال بحي حاجي قال قبرا قول ده حمد يا الله هادي يا برشو ناكسن ماشي قلو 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 يا دوائي ساسكو واسو لابنا حلمر هاي حاجي اه ده كاني وحانا عرورنا يا هاي حاجي صو ده هي والورن ورقا يا كين والله وكل الله ناي ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله شكرا شكرا ولا المعان سودو قلو قلو يا دوائي أنا مشغول كي أسكب بضن انت بدن هو اسك ما مقنحي شقد اي بدن ما بو حق يعني شقي جرحتا او شقي مؤكد لا ساقرت بنت سلاك ما وقلنت دي خوغا وكاوينت يا قليس هذا اللي كبر ما يو حاسيتي كفتن اسك واي عاد واي وحو كشي كرا مو دد بلا انا هاي ما يو ما يو حي مشي هلكا لي مسو مرو ما يو لا قالي هلكا لي مسو مرو وحو كمشي كرم يا ashaqni qofkaana hayaan walaashahay gabar walaashaha ahay maxay ii sheegaysaa ya qofkaan adiga haddii qof fiican umuleysid qof fiican umuleysaa adiga ana yaraanteen ilaa hadda ma iskula soo karnay iyadoo naag weyn ah ee joog jirta aniga aan yarahay ana ilmo yar ahay iyada iga weyn haye fahante marka adiga maxaa ku fashay qofkaan bismillaah sala qurxan walaali horta soo dhaw waa maqli jiray dumarka waxba ma taqaanaa sheegan soo dhaw waa kuri qofta marowdeedu waaye oo hadda aan hadalkayga shaqsheeyo ma kasoo qaaday walaal gacli ma lagu danaan karaa sheedaanka intaas ka naartay hadda arkaas sheeda guriga gurigaaga waay inaa ku xumeeyo ma jecli hordu ma shiriyada li ka baratahay marka xumaas ma shimiyaal ma fahantay hadaas adkeenin aad iska dhigtay jilci maxaa ka walaal walaal ma haysi jilci anku afgar maaye waxaan ku yiri adeer balsaayno ahato xaaladana waxaan ku yiri jecelina mudanaanay anigu hadlo fiir warka sida inta kasoo tagay magaalada u soo amiska cana hadiid shaqo aad rabaa iyada soo weydii iyada soo weydii sayid soo weydii ala markaaga soo weydii anuu lambar ma qaatay maxaa lambar ma qaatay leelin baa leeyahay guriga uu yaalo leelin telefoon ku jiraa miya maay leelin bisba qaatan leelin kan guriga soo dhex yaala ee haasina ma u dareen ma yaa marka hadii aad tixin iyo magaalo u baahan tahay naftirkaaga mis magrib soo tukanaya marka maqrib soo tagtay kadib baan baxay insha Allah adan ma u baahan tahay iyada inta saay ugu filan iyada maxaa ku falaasay dhahay oo aniga magaalada aad aalay aad markaa magaalada aad message ku soo laatay israaceena qalas hadda ma sheen ugu iimaana iyada okay haye ma yahay tadida ma insha Allah gowdum soo dhawayse ma insha Allah ma insha Allah ay baash al hajjigaaga aad wanaagsan yahay aad dhaafay insha Allah haa ciyo tixgeliya hadu xasanaynaya waa bas kam shaqo sanaa maanta noo hada magrib salaad magrib bas ka soo dhaw magrib kaas ka soo tukanaya haye haaji haye haaji haye waan ka hawlahay sabtee dum harta ay nafta shoo bina aad halay waa isku feereen oo yaa hada dan ku bilaabay qad ma kul bii aan ku bilaabay anay soo dhaweysanayba dahrib ilay soo daala ma wa ogaba saan nin iyo naag ay ku fogaan ay ka tooda ihiis تكوا بربابا مو قلمان ده بسم الله اخوان والله يا بنا
مهاجر على ده ها باي سامح سامح يي معنا ماي عادل يا باي تاريد يا حبان وخلطان ملينا ماي حسداي شو بالله هدو دونا ها حمر وين مولكا كور حاجة يا دار اسكسير عن مكم ساكينا اوكا واد دماشيقا واي محاقو دعا دي بسم الله واكو كل صون اقوان دماشيقا اسراحها كسو كل تسانيقا وحاسي كركرنا عشضي وحي مفان عشضان ليسي كرنا يا أنا كنت فضلنا حمري وقلت بس متوائي لو بي ها ممكن فهمي كتير وقتا شغرا باي أصلاق أكوضا أيو ما عرفتوا أكاي يا بلك أعطونين كل سعنوا دباتوا يا ما شاء الله بحا حتى دب ملحا دو مقرب كي ما هذا إسراع هيا باي thank you هاد وصي بحايا هيا بحايا كي وصي لبسنا أوكي الله صاحب دي والله بالله قفت عموة ما شاء الله والله بالله ina soo dhaweeyay waa tahriif iyo rafaad iyo dib soo aragtay ya inaan ma aragto ogta laakiin xaqan in leega ma maray waxa isleeyahay saaxiibadaadu wax ka ma haleeyneys ma fahantay waa israacinaya iyadii haajiga isla soo adeegato bal waa ka cashaaniga si karnaaya ma sha Allah